yaan laydin khaldin erayadan aad ku hadlaysaanee naxliga ana cid alle cid idinka yeelaysa ma jira gawaari dawladeed baan afduubaynaa inama yaryar oo iska hadlay wey lafihiina u tudha taliyaha ciidamada ilaalada ee xeebaha galbeed ee Soomaaliland gaashaanle sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo maanta qaar ka mid ah warfidiyeenka la hadlay ayaa ka hadlay dhacdo shir gaari oo dhawaan ka dhacday deegaanada degmada Lughaya halkaas oo shirka gaari uu ka dhashay gaari ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha ee degmada Lughaya iyo xajiyad dad shacab ay leeyihiin hadaba taliyaha ayaa ugu baaqay bulshada kala duwan ee ku nool degmada Lughaya inay ka warsugaan saraakiisha gacanta ku haysa kiiska shirkaasi waxaan halkan kaga hadlayaa hadallo ka soo yeedhayay dadweynaha degan magaalada Lughaya oo runtii aan u malaynaya in la khalday dad warxuma tashiilana ay wax u sheegeen hawshan gaariga shilka ee ay ka hadlayaan waxa gacanta ku haya hay-adaha amniga ee qaabilsan sharciga wejigeegii horena waa la galay qaab bayna ku sheegeen wejigii labaadna waan sugaynaa insha allahu tacaala taliyaha ciidanka badda admiraal axmed hurre waxalla wuxuu gacanta ku hayay wuxuu shaqo ku leeyahay arrintan shilka ma jirto arrinta shilka waxa gacanta ku haya saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee galbeedka Soomaaliland natiijadiisana waxaan ka sugaynaa hay-adaha sharciga ee hawlaha ku shaqo leh laakiin waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Lughaya yaan laydin khaldin beenna laydin sheegin xaqiiqadana hortiinay iman doontaa waxaanse u sheegayaa cid walba oo mas-uula ama ha ka tirsanaado shaqaale dawladeed ama ha ahaado ciidan cidda hawshaa faraha kula jirta il gaaraannu ku haynaa hadday ka bixi waayaanna waxaan ka qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan sida xaqiiqadu tahay ma jecli in dadka reer Soomaaliland la khaldo in dadka iyo dawladda been abuur laga dhex sameeyo in waxyaabo aan khuseyn hawlaha shilka la dhex geliyo hawlo siyaasadeed cidda ku jirtana kolley si gaaraan indho gaaraannu ku haynaa tallaabo sharciyaannu ka qaadi doonaa runtii u dul qaadan mayno kana yeeli mayno in dadka iyo dawladda la khaldo been laga dhex abuuro colaad laga dhex abuuro cid alle ciidan ka yeelayno ama aan ka dhagaysanayno ma jirto sida runtu tahay waana waajibaadkii dawliga ahaa een u dhaaranay kitaabka u maray in aanu si daacada wax uga qaban insha Allah waxaan mar labaad ku celinayaa dadka waxyaabaha isla ka faa'iideysta ee ciidanka kamida ha is ogaadaan inaan lagu cafinayno tallaabo sharci laga qaadi doono dadkana waxaan leeyahay hadallada khaladka ee naxliga ka fiirsada iyo been abuurka la idin dhex dhigayo hawsha wejigeedii hore waa la galay ciday khusaysay ee shaqadaas ku lug lahayd ayaa gashay ee ciidanka taraafiga wejigii labaadna waan sugaynaa yaan laydin khaldin erayadan aad ku hadlaysaanee naxliga ana cid alle cid idinka yeelaysa ma jira gawaari dawladeed baan afduubaynaa inama yaryar oo iska hadlay wey lafihiina u tudha